dowladaha Soomaaliya Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Asmara. Heshiiskan ayaa waxaa saxeexay hoggaamiyeyaasha saddexda dal ee Geeska Afrika kadib markii Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu booqasho laba maalmood ah ku tagay waddankaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna dhinaciisa kula soo biiray Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki si uu u saxeexo heshiiskaasi saddex geesoodka. Heshiiskan ayaa muhiimadda iyo ujeeddada ugu weyn ee loogu talagalay u ahaa in la dhiirigeliyo iskaashi buuxa oo u dhexeeya waddamadaasi Geeska Afrika. Qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiska ayaa waxay ahaayeen afar qodob, sida ku xusan bayaan ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Eritrea. Afartaas qodob ayaa waxa ay kala ahaayeen sidan: saddexda dal waxa ay gacan ka geysanayaan isfaham iskaashi si loo horumariyo hadafyada iyo ujeedooyinka dalalkan saddexda ah. Sidoo kale, saddexdan dal waxa ay dhisi doonaan xidhiir siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, mid dhaqameed iyo mid nabadgelyoba. Qodobka saddexaad ee heshiiskan ayaa waxaa lagu sheegay in saddexda dal ay ka shaqaynayaan agaasinka si kor loogu qaado amniga iyo nabadgelyada gobolka. Qodobka afraad ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in saddexda dowladood ay si wada jira u sameynayaan guddi heer sare ah si guddigaasi u agaasimo dadaalada iyo qaab dhismeedka wadajirkooda. Dowladda dalka Jabuuti ayaa bishii Luulyo ee sannadkan ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay fududeyso heshiis ay u dhaxayso, kaasoo ah hab isku mid ah islamarkaana lagu aqbali karo xalinta khilaafka kala dhexeeya dowladda Jabuuti waddankaasi Eritrea. Dhibaatooyinka xagga muranka ee dhulka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea waa jasiiradda iyo buuraha Dubeera oo dowladda dalkaasi Jabuuti ay ku andacoonayso in dalka Eritrea uu sifo sharci darro ah ku haysto. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si firfircoon uga shaqaynaya si ay xal uga gaaraan dhexdhexaadinta xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Cunuqabateynta hubka ee saaran dowladda waddankaasi Eritrea ayaa lagu soo rogay taariikhdu markay ahayd 2009kii. Codsiyada lagu doonayo in cunuqabateynta hubka lagaga qaado waddankaasi Eritrea ayaa xoogaa bilihii u dambeeyay kordhay kadib markii uu dhacay heshiis nabadeed oo u dhexeeya waddanka Eritrea iyo Itoobiya. Siciid Axmed Timreyse, wararka telefishinka caalamiga ee Star.